wax alla iyo waxay ku dhimanayaan ma garanayaan iyalku niyo idin ka dhamaanina ka daaya oo muuse ka cishada oo kala hara iyo inta la xulufadaana waa noognahay waxay sameeyeen maanta gaadiidkii iyo ragii ee qabsaday ee la hayay waa asaga waa ognahay barta ay joogaana waa ugu tagan haduu ilaahay yiraa marka soomaalidu waxay ku mahmaadaa isxasuusta isma xabaale ay silaawon dheena cambaashe waan ugu toogahayay iyadankuna waan caawa wuxuu ku baxayaa oog ilaahay goori ilaahay guumays haduu ilaahay yiraa ilaahay xudun waa u dhaafay gooch aadana in yaroo noaysan uun baa noogu hareysa intaana nimar waxaaba noogu filan nimanka hiil hartiba noogu filan aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal loo yiri fadhi kuma yaal khayr abdulfaal ka soo baxay waaga ahay wuxuu yiri tix gabayaa waxay ahayd haddii aan dagaal iyo anagu aragna dhiig daaqtay dilka waa naqaaniya sidii laysu daafuco cadceed oo dulka lagu baxlay gooch cadana halkan uu saa iigala sameeyey xagga laascaanaha deeriga xigo waxaan halka fariin uga dirayaa inta gooch cadda joogta in badan baa waxaa lahay dhabada waa furanta hal dhabaa idiin furan dhabadiina wataa oo anigaa ku go'an halkaasaa bannaan halkaa cirkaa ninkii maraya iyo ninkii dhulka dalooshanaya waxaan u sheeganaa halkaasaa bannaan wax kale oo bannaani wallay u jirin iyo biliyo tolle guuliyo gabanimo guuliyo gabanimo guuliyo gabanimo guuliyo gabanimo guuliyo gabanimo guuliyo gabanimo haa wixii soo dhiibiyey magama fulinana cabdi ciise maxaad leedahay waxaan leedahay aniga cabdi ciise cali la yidhaahdo waxaanu joognaa eriborki baanu joognaa waanuna haysanaa maydadkoodiina meel walba waa kashkaash aad iyo aad buu kashkaash u yahay waxaanu guumays iyo yaniga meesha la yidhaahdo yagoor iyo arcadeey arcadeeyana waxa weeyaan waa la jaray waxaanu leenahay markaa dadkiina xunxun ee masaakiinta ah ee meelaha baaqigiinu iska tagaanu idin leenahayagu ammaan ba waxaanu nii bixinaynaa gacan baanu idin fidinaynaa iskaaad naftiina ku badbaadisaan naftiinasaadubadbaadtalee cali xirsi asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah warbixinna sii maasha allah cadowgii nagu soo diray somali diidka ahaa ee slm na waa jibinay aad iyo aad